warar kala duwan oo ka soo baxaya goobo kala gidisan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa dhamaantoodba waxay xaqiijinayaan in xad gudubyo baahsan loo geysto dadka barakacayaasha ee gobolada kale ka yimid ee xariiha kaga jira magaalada Muqdisho xad gudubyadaasi kuwooda ugu daran ayaa waxa lagu soo waramayaa oo la xaqiijinayaa in loo geysto haweenka barakacayaasha kufsi baahsan iyo gabood faliyo kale هدبو وريه كاتر سان تلفزيشن كا چانل فور لو يقانو اه دالكا بريتان سيد آيات كووي لوغا داوادو ايا دوان تغي مغالا دا مقدشو وريه هاسيو اللي دهدو جمال محمد عثمان ووريه مدح بنان لكن لشقية تلفزيشن كا چانل فور وحانا واربحين دارو كسو سميي وارين تاسي وغو كور غلايو ايا هير كدباتة داسي اي غارسي سان تهي واربحين تاسي واف انجريسي هايد أي حالة واحد لجسي داي تلفزيون كشانل فور إدل كم بريطان بل هذا أينو أجنو قيبها نور بحين تاسي كم دها. Refugees here fled their homes in search of food, and most of them say they haven't been given enough food to feed their families. But more worryingly, they say gunmen are carrying out attacks of rape at night. وهاك وربحين تاسي وحي قيب كاهيد warbixinta xalay laga sii daayay telefishanka channel 4 ee laga daawado dalka Britain ee ku saabsanayd kufsiga baahsan ee lagu kaco haweenka barakacayaasha ee xariiqa kaga jira magaalada Muqdisho aan wariye Jamal oo imika ku sugan studiyaha labaad ee telefishanka Universal aan Jamal waad ku maadsantay inaad studiya noogu timaado hadii aan ku bilaabo aan xariiqa soo booqatay waa ku yee xariiq badan oo magaalada Muqdisho ku yaalaan soo booqday oo tribune ka mid la dhaho iyo badbaada labadaas ugu weynaa iyo meel sayidka hoosteysa laakiin xariiq badan oo kala ku yaala oo yar yar oo meelaha guriyaha laga dhaxsameey marka magaalada waan ku dhex wareegay tir ahaan way badnaayeen xariiqaha soo booqday aan koor intii aanad waan babixin warbixintan aad ka soo diyaarisay magaalada Muqdisho maxaa markii hore Jamal kugu dhaliyay in aad arintan dabagal ku sameysid waxa ugu dhaliyay waxaan maqlay warar sheegaya in dumarka qaxootiga ah ee cuntada soo raadsaday abaaraha ka soo qaxay Muqdishana yimid kufsi loo geysto dhibab kale badan way jiraan cunto yare iyo nabadgelyo xumo nabadgelyo guudo iska jirto oo la filayo laakiin Soomaalihan isma lahayn dumar Soomaaliyeed baa la kufsada oo Soomaaliya jooga waan la yaabay markii hore marka waxaan u aaday bal inaan baaritaan ku sameeyo ogaadana xaqiiqda sida ay u jirto in la kufsaday iyo in kale marka meelo badan oo xariiqaha ka mid ah ku dhex wareegay markii hore dumar badan baan la kulmay way adkayd in dumarka Soomaalidu ay ila hadlaan oo ay ii sheegaan ay dhahan dhibkaasa naloo geystay laakiin dad badan oo xariiqaha degan oo dumar u badan baa ay caawiyay oo soo helay dumarkan la kufsaday waqti baan igu qaadatay inaan ka dhaadhiciyo inay hadlaan si bal kuwa kale ee la kufsan lahaa loo badbaadin lahaa haday aamusan laakiin waxaan ugu iska soconhaya aan Jamal bal hadda tilmaan naga sii muuqaalada imika dadku ay nala daawanayaan ninkii ooyay iyo gabadhii iyaduna ooyaysay maxay ahaayeen waa Cusmaan iyo xaaskiisa markaan soo wareystay waxay ii sheegeen habeenkii ugu horeysay ee ay Muqdisho yimaadeen makhribadii in lagu ninkii darawalka ahaa magaalada ku daadiyay dhowr dhalinyaro ah ay u yimaadeen dhahayn annaga guriga naga idin geyneyna caawo idin seexineyna bari subaxiina xiraq qaxooti oo raashinkii wax laga qaybiyaan idin geeyneyna marka waxa ugu dhahay waxaan moodeyna inay dad walaalahana oo Soomaali oo muslimo no soo dhaweeyo na caawinaya ay yihiin laakiin waxay sameeyeen markay guriga geeyeen in abaarihii markay ahayd saqdii dhexe ay yimaadeen oo ku soo noqdeen markii horena guriga ay uga yar baxeen quri ay ku qabteen Cusmaan indhahay ka xideen dhinacba u fariisiyeen kadibna iyagoo dhowr nin ay isu daba mareen sida ay ii sheegtay xaaskiisa waan maqlayay in wax jiraan oo iyadana hoos bay u hadlaysay buu yidhi daayay lahayd laakiin wuxuu moodayay in isagaba la dilayo marka wuu baqay kadib markii ay nimankii danihi u yimaadeen gaareen ay ka tageen ba Cusmaan xaaskiisa weydiiyo oo ii sheegay marka aad bay u walbahaarsanayeen markaan wareysanayna wuu ooyay in fact waxay sameynayay kubad intan kaameerada joojiyay inaan bal u dajiyo aan dhaho bal waran mar walba oo aan hadalka weydiiyo ama aan ku soo hadal qaado wuu ilmeynay Jamal arrintan aad ka hadlaysaa waa arrin aad iyo aad u murugo badan bal hadda waxaad ka warantaa intee in le'eg bay dhibaatada gaarsiisantay baa la odhan karaa xaqiiqdu way iska adag tahay in la ogaado laakiin markaad xariiqaha qaxootiga gaar ahaan badbaado ku wareegto
dumarka intooda badan aan la kulmay waxay ama ku dhahayaan ana la isku kaydiyay ama ana la ikufsaday ama dariskayga qeyliyeeyaan maqlay oo hal ay caawi wariga soo gaaray leh marka waxaad moodaa inkasta oo wax xaqiiqo dhab ah oo number aan la sheegi karin hadana dadku haday wada sheegayaan oo la leeyahay ama anay ugu dhacday ama waa la isku dayay in la kufsado ama dariskayga qeyliyeeyaan maqlay waxay u egtahay waxan inuu wax guud yahay oo si badan u dhacay oo wax مدمد أنا هبين هبين دعي ونا هين. شمال مركا مسؤولين تقعد كوها يحرية هاسي هي مسؤولين تقبل كبلاد دروا كلا أما الدولة دكمل جار كا سوماليا دبعتوين كان ملا سوق عادي. وان سكود دينا الله حير أما قف كم إذا أو كهلا وحادث كان الله أركي وحا كم إذا ها وزير كحجين كا دمركا أريمها دمركا أو كلا لولا اللي ده دو. وأن لكل ماي وأن أشجعي أرنتن يوحن ما ديني المركا لكل أنت أو وين بعض أو أرنتن كبرن بتشري كل هذا لكن وكجوس قبصته إني كهرشو وحاكلون لكل ماي وزير كأرمه جودها عبد السمد وحمركي هو يقولي لي لبوك قحطيجة هستي وحاس ديار بانو هاي إنك كهرلو لكن دور ما الموضوع عن تلفون كل علني سجى إيو قاعن يريهسه أنت بدنا نقولها وان مشغول سنة إيربور كان تاجنا هي مضاد بان سود ويني أما حاجة نشرة وحن إيادنا التلفون كل حيلي داي دقة مجال هذا مقدسه ترسم منك اللي يده هذا وحي يقولي لي سعد يقولي لي سو لمنك وزير ردي يا أريمه جودها هي سكورتي جدت كعقابل سن الله هذا البو يقولي لي دت كلا أو هوس أو عن الله حيلينا وشلون وحن مدة مد أنت هذا بدن مد دينين إن أرنتني شرتو لكن أنا كهلام بي دي دنايا ما كده بقول لك محام ورئيستي قدوبيها بدباده أي دولد أمجا عودي وزارة أريمه جوده أمجا عودي راجع علينا اللي لهذا ما كده بقول يقول يروان مقال أريمه عن كيسس نوال جي يبقى أنا يشلون لكن واح الله قدر درا يب يقوله أرنتها سحوي لسه لو شيء جي ما شمال دين عكلا دباتوين كان وح ما كوي دي سي إن وليهنا كنا بجاهه يقولوا يسوع قرمدي دت كا أوارا كسو بركاي أجنبيك دب بدن ما أركين لكن قار راشين قيبنا يا أما هي هذا هو حي إيش شجعان ما كي راشين كقيبنا يان إن دمر بدني أي أش شجعان أي لهان وأنا لكوف صدي حالي أما هبين دويد بنا لكوف صدي أما وأرين تاسي أي شرتو لكن يبغى حي يقول لهم كم هاللي كرنا أرين ما هنو كلا بحنوني بدت كينا راشين سين تاسان كوي كانا إن وحين كبق يان هذي وحين أبقى يان نفتو هذي إن أي كهلا أرين تاين ودن كل جيري أما ليبلوجيس لكن وحن الله اللي جبر لي هذا فرتون oo hay'ad Elman Peace and Human Rights la yiraahdo oo maamusha waxay ii sheegtay arrintan in ay aad u badan tahay ayna dhacdo aan la diidi karin iyaduna ay aragto dumar badan oo dib loo geystay waxay ii sheegtay mararka qaar usbuucii haday halkaan aadaan inay 10 aragto usbuuca kale haday kaam kale aadaan 10 ama 5 ama meelaha ku arkaan marka wixii wax jira oo aad u tiro badan weeyo Soomaalida marka la fiiriyo dumar iyo caruurta waa dadka ugu tabar daran dawladdana waxay ahayd in ay isku daydo in ay wax ka qabato nimanka maleeshiyaadka ah ee qoryaha la ordayay ee dumarka dibka u geysanay laakiin waxaad moodaa in aynaan arintan u arkin ba arin weyn ama ay is diidsiinayaan en channel dhinaca kale en ma lagu sheegay dadka falalkan geysanaya cidda yihiin dadka falalka geysanaya dumarku inta badan waxay ku dhahayaan habeenimay noo yimaadeen oo mana garan karno laakiin dumarka qaar ba waxay ugu dhahayaan waxay xidnaayeen een militaryga Soomaaliya een dreeskiisa xidnaayeen bay ugu dhahayaan inkastoo la xaqiijin karin nimankan waxa geysanay laakiin inta badan waxa lagu sheegay inay yihiin ama maleeshiyaadka dawladda taageersan ee dawladda hoos yimaada ama dad military ah oo dawladda ku lug leh oo intooda badan ah dadkan ay ahayd inay xariyaha ilaaliyaan ama dadkan qaxootiga nabadooda sugaan yaa u badan baa la leeyahay dadkan kufsiga kula kacay dumarka masaakiinta Jamal ugu dambeyntii sideedaba xariyahan dhibaatooyinka saasi ay ka dhacayaan yaa gacanta ku hayo maamula xariyahan badbaado oo kale dawladda gacanta ku haysa lagu dhihi xariyaha kale qaarkood dawladda lagu dhihi laakiin waxaad moodaa gargaarku inuu muqdisho oo kale hadda marka la fiiriyo uu business ba iska yahay oo shakhsi ba wuxuu samaysan meel kaam ah dadka qaxootiga uu soo dejisan tiradii deganay tiro ka badan bay sheeganayaan si raashin badan loogu helo dadkii qaxootiga ahaa ee ay soo dejiyeen raashinkii la siiyay qayb ay ku yeelanayaan marka waxaad moodaa wixii inuu isu bedelayo wax beec mushtaro oo in lacag laga sameeyo intay ahayd in dadkan masaakiinta abaaruhu saameeyeen wax loo qaban lahaa raashin kaasi waxa uu ahaa wariyaha madaxa banaan ee Jamal Maxamed Cusmaan
oo igu warramayay istuudiyaha telefishinka Universal isagoo iga warramayay warbixin dhawaan uu ka soo sameeyay magaalada Muqdisho oo ku saabsan kufsiga loo geysto haweenka barakacayaasha ee ku jira xariyaha magaalada Muqdisho. Jamaalna waa wariye madax bannaan oo la shaqeeya telefishinka Channel 4 ee laga daawado dalkan Britain oo warbixintiisu iyadoo af Ingiriisi xalay ay ka baxday. ولي واحد نقل صعوتان تلفزيون كعالمي يونيفرسال وحانو وركن ايدين كايمان ايا استوديها مقالة لندن وحامان تلقوسو قبا قبا يي مقالة كوبنهيغن ايا ودن كالدنمارك شركي هالكاسي اي كولا هايين ودامضا ايا هايداها كوضا حريدا ارمها دالكا صومالي اي لو يقانو صومالي كونتاكت جروب شركاسي او لبا مالموت سعودي وفود دي كاقايب قشي وحا كاميدها وفتي وهو قامين ايي رئيس الوزراء الدولة كوميلغار كدالكا صوماليا عبد الولي محمد علي رئيس الوزراء هي وفتيجيسو وحمركاسي كورنا اي كسو كعتمان ودكا مرايكن كيغو مقالة نيويورك حرونتا جمعية قروما كان حيسا كسو قيب غلاي شركي قولها اللوردن يهي جمعية قروما كان حيسا هدبا رئيس الوزراء عبد الولي اي اي مكاسي توسو وغوشرا خطكا تلفون كي مقالة كوبنهيغن وحانا غورنا وحكا ويدين دونا ايدي مهاسي لو سو چهدين اي قار كميدا اذا مدى دولة كوميلغار كي دالكا صوماليو اللي شيغيو ان كوفسيغاسي هاوينكا براكا عياشا اي كلو قليين بل سمر كوري رئيس الوزراء اد بادو مهات سنتي كسو دو تلفزيون كي يونيفرسل وادو وحي ورالا مهات سنتي ان هدي ان كوبلا بو شركي كونتاكت جروب كالسو غبغبيي او شلاي مانتا كسوودي كوبنهاغن هادات سو كوبتو نخوركيسو مخو اها ماركان ولو شركنا وا شركي 20 كوسافسن سوماليا اي سو يمادان جروب كان انترناشونال كونتاكت جروب كا ادنا وها لو قبتي مغادان كوبنهاغن دلك دنمارك ايابي لغا هادلنا وها كاميد اها سياسه يا ديفوشيسينتا waxa laga hadlay nabadgelyada wadanka waxa laga hadlay arrimaha bini'aadamnimada iyo gargaarka waxa laga hadlay arrimaha ee hadda arinta ka dhawaajisayna ah human rights ka xuquuqda xuquuqda insaanka waxa kale oo aad looga hadlay dib u dhiska iyo horumarinta wadanka intaasoo barnaamijka waa laga hadlay communique baan ka soo baxay ku saabsan arrimaha sabood hadlay مدن الرئيس الوزراء مركها وحاتري وشركة لباتنا ذي نوع عصو كلا محوم مركن كجد ونابا دوران لشركة كوري شركة كل لباتنا ذي كنت جروب كأي شانوي دي سياسة مربع ما بيشوكتي ما بروح على جهل لشري هذا وح على جهل يهبان كل شيء جي ويه صار نفس عطان شربة وكدة عي شركة يبغشين وترشيك الصوماليات baa wuxuu ka dhacay magaalada Xamar bisha September 4-deedii waxa ka soo baxay waxa aad branch ama qashalada road map-ka kaas oo isla ka hadlay afar area afar waxyaabood oo tan kowaad ay ahayd xagga nabadgelyada security-ga tan labaad ay ahayd constitution-kiisa wadanka si loogu sameyn lahaa loogana bixin lahaa transition-ka ama kala xilli kala guurka sidii dib u heshiisiin wadanka loogu sameyn lahaa gobollada iyo dawladda la isugu xiri lahaa iyo tan dambaysa oo ahay sidii dawladnimo wanaag loo muujin lahaa oo la dagaalamayna musuqmaasuqa iyo wixii la mid ah marka waxyaabaha marka kan laga hadlay waxa ka mid ah road map-kaasi la isku raacay oo dadka danaha Soomaaliyeed danay isku raaceen ama noqoto Soomaali ama noqdaan international community-ga in sida loo marmarin loo meel marin lahaa loona hirgelin lahaa iyada oo mas'uuliyadda la qaybsanayo oo Soomaalidana mushiirad gaar ah isaran tahay sidii ay u hirgelin lahaayeen barnaamijkaas adduunkana iyo wadamadana taageerana ee mushiirad ay isaran tahay ama xagga dhaqaalaha noqoto ama xagga isu keenida iyo yani han noqoto wada tashiga marka waxa soo dhanba laga hadlay shirka mudan raisul wasaare laakiin arinta beesh caalamku markay timaado iyo Soomaalida qudhoodu maanta indhaha ay ku hayaan waxa weeye tanabaaraha iyo boqolalka kun ee qof ee la sheegayeen ay ku dhiman doonaan marka laga tago intii hore ugu dhimatay bilaha soo socda in manoo sheegi kareysa inay jireen hindisayaal cusub iyo talaabooyin cusub oo dhinaca soo la qaadaya walaal horta runta hadii la rabo Soomaalidu haday runta isma sheegtay runta hadii la rabo barnaamijkan xagga abaaraha dowladda iyo international community-gu waxa shaqo fiican bay ka qabatay
marka runtii in la qiro weeyo wixii wanaag la suubiyay ee anagu ka dowlad ahaan markii arintan bilaabatay dhaqaalamaan aan haysan resources ma jirin ee haddana xirad ugu horeysay dawladda sameysay lacagti ugu horeysay dawladda ku dhawaaqday dadku u horeey anaga aruurinay labada yani kaam u weyn wadanka meesha ku taala iyo leedahay rajay badbaado anaga suubinay dawladda gacanteeda ku suubisay ee dhaqaale ugu horeeyna ku bixisay ee ka badana abdiil baan u suubinay adduunka international community-ga adduunkuna waa soo jawaabay si wanaagsan buu u soo jawaabay araha noqdo dadka leh traditional donors ku hor wax loo siin jiray mareykanka ingiriiska talyaaniga ama ha noqdo new donors ku la yiraahdo kuwa cusub ayana nagu soo kordhay u badan yihiin wadamada caalamka islaamka iyo carabtu marka sharaf fiican baa la qabtay dhaqaa yacni ma marayn kartid marka dhibtu bilaabatay xamar inaad joogtaan baa ficnaan lahayd bishii juun iyo hadda oo la joogo farqiga u dhexeeya dadkeena soo qaxay iyo dhibaatadu gaartay marka khaldaad mala jiraa farsamo yes waa jiraan khaldaad la sameeyey khalka soo la sameeyey waxa u baahan inaan wax ka baranno saxnana laakiin wixii la qabtay oo wanaagana in la qiraa fiican marka loona qiro soomaalida dowlad ha ahaato ama ha noqoto international community-gu doorka fiican ka qaateen in dadka soomaalida dhibaataysan wax la gaarsiiyo ha noqdaan kuwa xamar usoo qaxay ha noqdaan kuwa goboladoodii joogay si wax loo gaarsiin lahaa ha noqoto kuwa galay wadamada dariska sida ethiopia iyo kenya si wax loo gaarsiin lahaa marka mhadmuhamedraisalwasaare haddii aan kaa yara dhexgalo waa runtaa oo dowladdu way samaysay baaqiyo fara badan oo gargaar lagu doonayo waa runtaa oo beeshii caalamku si aada u weyn bay usoo gurmadeen laakiin sidabaad u aragtaa gargaarkii inuu ku kooban yahay magaalada muqdisho keliya oo aanu gobolladii kale u gudbi karaynin hadalkaasu waa run oo de xabar caasimadii weeye gobollada qaarkoodna dee dhib baa naga haysto oo gobollada waxa weeye qaarkood fiiri abaartu waxay ugu daran tahay waa gobollada lixda gobol ee koonfurta ka jira xamar hadda abaar bilow ah ayaa jirta gobollada dhexe iyo dhulka xeebaha ah baa jira laakiin waxay ugu daran tahay waa gobolladan koonfurta ah marka intii dowladdu ay gaari kartay ama ha noqoto gobollada dowladdu ay gacanta ku hayso sida gabe oo kale ama ha noqoto xamar yani gudaheeda si fiican bay u gaartay si loo gaarsiiyo marka dhulka ay kontaroolaan shabaab ay xukumaanna waxa weeye annagu gargaarku condition ma laha idna inay condition ku xirto ama mashruuc ku xirto ma rabno annana kuma xirayno cid kale ku xirtana ka aqbali mayno waxa weeye marka si xataa dhulkaas iyaga ah loo gaaro waataanu sameynay hay-adda maaraynta masiibooyinka waxaan u dhiibnay dad civil society-ga ah si ay u isticmaalaan hay-adaha caalamiga ah ama n g o-yada ha noqdaan localka ama ku internationalka si by any means necessary siday doontaba ha noqotee dadkaas dhibaataysan meel kastay joogaanba in la gaaro oo lagu gaaro laakiin sida aada la socoto ra-iisul wasaare waxaa jira hindisayaal fara badan oo laysla dhex qaadayo oo badankoodu ka imanaya beesha caalamka oo ku saabsan sidii dadka meelaha ka baxsan magaalada muqdisho ku tabaalaysan loo gaari lahaa iyadoo xaaladoodana cabsi fara badan laga qabo ma jiraan wax hindisayaal cusuba oo aada noo caddayn karayso arrintaa ku saabsan hindise cusub maaha boolisi baan leenahay ku saabsan arrintaas qoo baana hindise waxa weeye in la gaaro dadkaas sida lagu gaari lahaaba waxaanu isticmaalaa ururo n g o-yada ah oo localka waxaa la isticmaalaa international n g o-ska sida yani i c r c oo kale international committee of the red cross waxaa la isticmaalaa yacni dariiqad kasta oo dadkaas waxa ugu gaarsiin karo waxaa ka go-an dowladda inay gaarto marka boolisigayga donationku waxa weeye ha la gaara dadkii sida lagu gaari lahaaba meelaha qaarkood waxaanu samaynay in laga soo galo masalan raashinka la geeyo xuduudda laga soo geliyo sida masalan dhanka gado oo kale iyo dhanka jubbooyinka oo kale laga soo geliyo maadaama ay ka dhowdahay oo ay ka dhib yar tahay in inta xabar laga qaado raashin la geeyo dhuubley ama kismaayo marka haddana annagoo og ay dhici kartaa xataa gargaarka qaar inuu gacanta u baxo shabaab ay dhici kartaa oo suurtagal tahay ayaa haddana waxa weeye waxaa annagu diidnay gargaarka shuruud lagu xiro marka waxaanuna yani ogolaanay in la gaarsiiyo si kasta oo lagu gaarsiin karo waana la gaarsiiya cabdiweli marka laga tago inta aydaan gaari karaynin inta aad gaari karaysaan ee magaalada muqdisho oo kale joogtaa marka laga tago dabcan musuqmaasuqa kale ee dowladdaada lagu eedaynayo sidee baad u aragtaa in maanta la sheegayo in gargaarkii uu noqdayba meherad dadku ay ka shaqaystaan
oo ama la luusado ama xariyo been abuur la sameysto oo dadadna gargaarkii sida laga qaato dadkii baahnaa. Okay, walaal aan ku sheego waxa weeye horta hal inaad ogaataan weeye dadka xamar jooga waxay u qabsan yihiin dad dhowr group dhowr yani group u qabsan yihiin groupka koowaad waxa weeye dadkii abaartu soo waxyeelaysay oo hadda yimid waa dadka hadda yimid oo gobolada kasoo kaxay shabelooyinka bay bakool dadkiiba ka yimid weeye dadna waa dadka la yihahdo internal displaced people IDPs oo hore u joogay xamar xamar inta dadkaan imaan ilaa lixdan xero oo kale ayaa kasii furay oo dadkan ay deganaayeen waxaa kaloo xamar jooga dad dhibaataysan oo soomaaliya xerena aan ku jirin haddana dadka dhibaatuhu ay waxyeelaysan ahayn laakiin gaajaysan oo masaakiina annaga dowlad ahaan marka waxa weeye intaba in la gaara naga go-an waxa kala yeelan muhiimadda kala yeelanayaan brayority kala leeyihiin brayority kowaad waxaa dadka hadda abaartu soo saameysay oo xamar soo galay brayority baa waxaa iskale dadkii i d bska ahaa oo hore meesha u joogay xeryaha ku jiray kabacdina dadka masaakiinta oo xamar ku dhibaataysan intaba in la gaara anagu ayaan daar u nahay xeryaha ay dowladdu furtay waxaa ka mid ah xerada badbaado la yidhaah warbixintii waraysigaaga ka horreysayna waxaanu ku sii daynay in haweenka xerada iyo xeryaha kaleba ku jira si baahsan loo kufsado dadkaasoo xaaladooda iyo itaalkooda markii horeba aynu ka warhaynay waxaana kufsigaasi qaybo fara badan oo ka mida lagu eedaynaya ama ciidamada dowladda ama maleeshiyaad gacansaar la leh taa maxaad kaga jawaabaysaa walaal horta waxa weeye riboor kasta oo la sameeyo horta waxaa fiican in la hubsado runta runta yani riboor kastaaba journalismka yani waa ethics wax uu leeyahay marka annagu maxaan u baahnaa marka hore aan ka jawaabaya arrintaas in marka hore la hubsado riboorkaasi inuu sax yahay waa kooton koowaad fiiri badbaado anugu markaan wadan gudihiisa joogo riboor baan ka helaa subax kasta sagaalka subaxnimo waxaa riboor ii keena taliyaha nabadsugidda taliyaha boliiska iyo wasiirka oosna aan arrintan ka waraysto waxa weeye marka badbaado oo kale markii bilowgii waxaan geenay ilaa 150 askari oo boliis ah oo xerada dhex jooga haddana waxaan u maleynayaa boliiska joogaay gudaheeda oo ilaaliyaahay waa 50 qof 50 boliis ah ayaa jooga xerada dhexdeeda maxay u joogaan inay ka hortagaan in fal dambiyad uu ka dhaco fal kasta oo dhacay oo dhibaato loo geystay qof gabar soomaalida la kufsaday annagu ma aqbalayno dowladduna zero tolerance bay ka leedahay in falalka noocaasa ay ka dhacaan xero dowladdu ay gacanta ku hayso haddii riboorkaasu jiro uu sax noqdana dee anagu waa khasab inaanu wax ka qabanno oo aanu wixii nagaga aadan aanu ka qaadan arrintaas mudane ra-iisul wasaare aada iyo aada baad ugu mahadsan tahay wakhtigaaga aad qaybta naga siisay kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda ku meelgaarka ee dalka soomaaliya cabdiweli maxamed cali oo khadka telefoonka ee magaalada copenhagen igu warramayay iyadoo halkaasi maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynihii wadamada iyo hay-adaha ka wada xidhiidha arrimaha dalka soomaaliya ee international contact groupka loo yaqaano halka weli aad nagala socotaana waa telefishinka caalamiga universal waxaanu warkan idinka imanayaa studiyaha magaalada london.